xisbiga ugu weyn mucaaradka turkiga ayaa guulo waaweyn kasoo hooyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee xaddii shalay ka dhacay guud ahaan koob iyo soddonka gobol ee dalkaasi xisbiga c h b ayaa dib ugu guuleystay guud ahaan magaalooyinka istanbul ankara iyo ismir sidoo kalena ka farmarorsaday xisbiga talada haye ee a k b magaalooyin uu aada ugu xooganaa islamarkaana ay tiladooda hayeen ka hor doorashadii shalay guusha c si h b ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne rajab dayib erdogan iyo xisbigiisa a k b oo rajo ka qabay inay dib u soo ceshadaan caasimada ganacsiga ahna magaalada ugu weyn ee istanbul oo gacantooda ka baxday sanadkiila kuyoaokisida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowladda turkiga ee anadolo duuqa magaalada istanbul ikram oo ka socda xisbiga mucaaradka ee c h b ayaa codbixintii istanbul ee shalay ka helay konton dhibiclix boqolkiiba halka murashaxii matalayay xisbiga a k b ee murad kurum oo horey usoo noqday wasiirka deegaanka uu helay boqolkiiba afartan dhibicshan magaalada ankara ayaa waxaa isna dib ugu guuleystay duqa magaalada mansuur yaas yafas oo ahaa duqa ankara tan iyo sanadkii labakuniyo sagaaliy tobankii ayaa isna katirsan xisbiga c h b shaniyo labaatan boqolkiiba ayuu kaga badiyey murashaxii kula tartamayay doorashada guud ahaan c h b ayaa doorashadii xadii shalay dhacday ku guuleystay ilaa lixiyo soddon gobol oo kamid ah koob iyo sideetanka gobol ee dalka turkiga taasoo uga dhigan duguushii ugu weyneed eeay ka gaadhaan madaxweyne erdogan tan iyo markii uu talada turkiga la wareegay sanadkii labakuniyolabadii khudbad waxaalay ka jeediyey qasriga madaxtooyada ee magaalada ankara ayuu madaxweyne erdogan ku qirtay guuldarada xisbigiisa kasoo gaadhay doorashadii dowladaha hoose ee xaddii dhacday waxa uu sheegay in shacabka uu fariin u diray fariintaas <muchos> oo aanu xisbigiisu falanqeyn iyadoo oo si geesanimo leh naftooda ay u dhalaaceeyeen nasiib daro sagaal bilood kadib guushii doorashadii sideed iyo labaatankii mey waanu heli weynay natiijadii aan ka rabnay doorashadan dowladaha hoose qaladkeedana dib ayaan u sixi doonaa islamarkaana toosin doonaa wixii aan gafnay ayuu yidhi madaxweyne erdogan doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaaba u ahayd mucaaradka oo rajo ka qaba in doorashada madaxtinimo ee sannadka ay ka guulaystaan xisbiga madaxweyne erdogan ee e k bla jaanqaad shirkada talesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayoaalb hagarle ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidh nmbrkagaaban